shan arin oo kaa fogeyn kara lamaanahaaga cusub xilliga jaceylku bilowga yahay. rag badan ayaa intay isleeyihiin haweeneyda aad soo jiidatid ayaa waxay ku dhaqaaqaan tallaabooyin la yaab leh, taasi oo haweeneyda ku qasbayso in kumanaan meel ay ka fogaato ninka. Channel Kargal TV wuu soo gudbinayaa dhowr arrimood oo haweeneyda madax wareer ka qaado, isla markaana loo baahan yahay in ragga ku dhaqma arrimahaasi ay ka fogaadaan. 1. xiriir badan. In aad wicitaan badan ku sameyso haweeneyda aad jeceshahay waxaad ku weynaysaa ixtiraamkii ay kuu heysay, waxa ayna ku qasbaysaa xitaa in ay ku weyso in ay kuu soo hilowdo. waxaana habboon in aad la sameyso xiriir kooban. 2. ninka ku hor ooya haweeneyda. waxaa hubaal ah in haweeneyda ay jeceshahay ninka dareenka naxariista leh, balse ka digtoonow in aad ahaato nin jiljileeca ka batay si aysan haweeneyda u seegin fahamkii ninka ay ka qabtay. ogow, haweenka waxa ay si weyn uga helaan ninka xoogan oo u dulqaadan kara culays kasta. Lambar 3. ninka dadka hortooda ku buunbuuniya dareenkiisa. haweeneyda waa ay jeceshahay in meel waliba ugu muujisid jaceylka aad u qabtid, balse waa hab ixtiraam uu ku jiro. ogow, kama hesho midka ka badbadiska ah, taasi oo dadka kale ka xishoosiinaysa. qodobka 4 ayaa waxa uu noqonayaa in loola dhaqmo sida cunugii. ma jecla haweeneyda ninka sida cunuga ula dhaqma, ee haddii aad leedahay dabeecadahaasi iska bedel. qodobka 5 ee midka ugu dambeeya ayaa waxa uu noqonayaa ninka wax waliba haweeneyda adiga dooro ku dhaha. waxaa muhiim ah in xaaskaaga waxyaabaha qaar ay ayado doorato, waxaana muhiim ah in ay dareento in aad garab taagan tahay, balse ma fiicna in wax waliba aad tiraahdo samee oo dooro wixii kula habboon.